Madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciidda ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug uga qayb galay shirka ay isugu imaanayeen agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ee soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaana looga hadli doonaa labada maalmood ee shirka uu socon doono arrimaha isku xirka wada shaqaynta wasaaradaha Galmudug. Wasiir dowladaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna sii haya xilka wasiirka wasaaradda Axmed Xasan Cali ayaa furitaan shirka ka hadlay, waxa uuna ku soo dhaweeyey madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid. Mudane madaxweyne, halkan maanta waxaa nooga furmi doona shir aad u ballaaran, run ahaantii oo aad u qiimo badan, shirkaas oo ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee Galmudug oo aan intooda badan dhammaantood ay halkan joogaan. Barnaamijkan oo loogu talagalay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo challengeska horyaala wasaaradaha, shirka agaasimayaasha guud ee muhiimad gaar ugu leeyahay dowladnimada xaqiiqeyn, sida uu wasiirku sheegay, wasaaradaha waxaa wada shaqadooda tiirdhexaad u ah, muhiim u ah waa agaasimayaasha, waana day to day activity-ga dadka wada ee maalin walba wasaaradda ka wadaba. Wasiirku waa siyaasi, waana yimaadaa waana baxaa, laakiin dadka jooga mar walba ee wasaaradda jooga ee horumarkeeda ka shaqeeya waa agaasimayaasha. In la iska warqabo oo la kala warqaato caqabadaha jira, guulaha jira, intaba in laydinka dhegaysto muhiimad gaaray leedahay. Idinkana waxay idin tahay administration, bay idin tahay horumarada aad samayseen, iyo haddii caqabada ay jiraan in laydinka dhegaysto. Qaar ka mid ah agaasimayaasha kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlay waxa ayna sheegeen in kulankan muhiim yahay, ayna soo dhaweynayaan qabashadiisa. Wixii aan awoodno oo xog ah iyo wixii aan qaban karnoba inaan diyaarino, waxayna muhiim noogu tahay wasaaraduhu wasaaradba qayb ay leedahay, marka waa complementary, waa iskabayaan. Hadday isla socon marka keligeed mid meel gaari karta ma jirto. Marka waxaan u baahannahay inay jirto center xogtaas isku haysa oo madaxtooyada ah. Waa shir loo baahnaa oo xilligii ugu habboonayd ku soo aaday, ka wasaarad ahaana ahmiyad gaar ah noo leh, maadaama wasaaradda iyadu ay ka mid tahay wasaaradaha ka jira Galmudug ee xasaasiga u ah dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulankan oo ahaa kulan aad muhiim u ah, muddo dheerna aan naawilayay, soo jeedimo badan oo aan samaynayna wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka ahayd inay bal ku dhiirato arrintan. Runtii saan filayo, aad baan ugu faraxsanahay. Kulankan oo muddo laba maalmood ah socon doona ayaa waxaa la isku weydaarsan doonaa aragtiyo kala duwan iyo sidoo kale soo bandhigista shaqooyinka wasaaradaha Galmudug iyo kale horumarintooda. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.